madaxweynaha muddo xileedkiisu gabagabada ay tahay muddo isbuuc ka yaray ka dhiman tahay inuu weli garin layahay waajibaadka dastuuriga saaran inuu guto dalkan ugu horseeda qallaaso siyaasadeed saa la socotaan heshiiskii 17 September ee lagu heshiiyey doorashada waxa uu ka socon laayahay in badan baa laga hadlay caqabadaha jira mas-uulku ka socon laayahay waa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya sida heshiiskii 17 September uu qorayo haddaan ka hormaro arrinta somalilan waxaa ku qoran heshiiska in lagala tashanayo siyaasiyiinta kasoo jeeda somalilan maadaama dooda goboleed aan lahayn doorashada xamar ay ka dhaceyso inay ka tashadaan wax heshiis ay ku yihiin ee la imaadaan habraac gooni aana loo sameeyo arrintaasna madaxweynaha iyo dadka ka ag dhow oo dhan way ku gacanseereen waxayna damceen inay faramaroojiyaan ilaa hadda xal laguma gaarin guddoomiyaha aqalka sarena geeska ayay geliyeen oo ahaa mas-uulka ugu sarreeya ee somalilan ay ku sugan soomaaliya ahna ninka la doortay oo ah hay-adaha ka mid a ninka saddexaad waddankana ah hay-adaha dastuurigana hay-ad ka mid ah madaxa u ah qodobka labaad wuxuu ahaa guddiga doorashada oo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya uu kasoo bixiyey shaqaalaha dowladeed hay-adaha amniga nabadsugidda askar taageerayaal facebook waxaasi u taageeray dowladda ayuu kasoo bixiyey guddigii waxaana ku qoran isla heshiiskii 17 September in guddiga doorashada ay noqdaan dad xilkas ah dhexdhexaad ah u qabma ummadda soomaaliyeed lagu aamini karo ammaanadaas dhexdhexaadna ah taasna waxay qeexaysaa haddii askar iyo hay-ad nabadsugid iyo shaqaalo dowladeed laga soo bixiyey meeshii in arrintaasi iyadana ay ka hor imaanaysa heshiiskii 17 September qodob kalena waxaa weeye qodobka ishiiyu gado waa la socotaan taariikhda dheer hadda aan ku dheeraanaynin gado oo xasiloon oo degan ayuu madaxweyne farmaajo u yimid isaga ayaa weeraray markuu ku hungoobay doorashadii jubbaland inuu farageliyo sidii uu farageliyey doorashooyinkii baydhabo iyo dhuusamareeb markuu ku hungoobay kadibna wuxuu go-aansaday inuu gado khalkhal uu geliyo degmooyin la xoreeyey 10 sano ka hor sida balad xaawo iyo doolow iyo luuq ayuu weerar ku qaaday isagoo u isticmaalay ciidamo itoobiyaan ah saraakiil itoobiyaan xuduudda ku sugnaa guddoomiyaashii degmooyinkaasna afduubay kadibna wuxuu ku daadguriyey ciidanka qaranka soomaaliya oo intuu ka daadguriyey xamar uu geeyey meeshaasi ilaa haddana xaaladda ay taaganta ad la socotaan igad waxay usoo dirtay guddi xaqiiqraadin ah oo dowladda jabuuti ee majoritigeedu tahay hase ahaatee ay ku jiraan igad kaloo mas-uuliyiin ah iyo saraakiil kaloo itoobiyaan ah markii la tegay meesha xaqiiqraadintii lala kulmay labada dhinac xoogihii la uruuriyey waxaa soo baxday in dowladda soomaaliya waxay sheegaysay arrin siyaasadeed kambeena inay tahay eesan ahayn xaqiiq waxaa meesha isku hayan ay yihiin ciidamadii daraawiista dowlad goboleedka jubbaland oo uu hogaaminayay wasiirka amnigii iyo guddoomiyaashii degmooyinka iyo gobollada iyo gobolka gado oo jubbaland ay u magacowday meesha oo horey looga qabsaday iyo jabhaddii iyo maleeshiyaadkii madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo intuu fangareeyey meesha u geeyey inay tahay wax meesha isku haysta aysan ahayn wax ka dhexeeya dowladda kenya iyo dowladda soomaaliya marka hore kenya ayaa lagu kameen garaynayay haddana waxaa nasiib darro noqotay in dowladda jabuuti oo walaalahan ahayd oo soomaaliya meesha kasoo qaada la garanayo madaxweynihii jamhuuriyadda jabuuti oo aada ogtihiin abaalka soomaaliya u galay soomaaliya oo calankeeda laga soo qaaday golaha ammaanka ninka ku celiyay ahaa in la aflagaadeeyo waxaan ka raaligelinaynaa shacabka jabuuti iyo madaxweynaha jabuuti aflagaadadaas kasoo gaartay madaxweynaha xilka ka dhammaanaya iyo taageerayaashiisa waxaan aada ula yaabay oo kale wasiirka warfaafinta ee soomaaliya oo badaxa intuu tegay iyo asagoo nimo saraakiil kale ah ku xadaaqaya waxyaabo yaab leh is-ohinsiinaya intuu shacabka soomaaliyeed barakiciyey kumanaan shacab uu barakiciyey dad badan meesha ku dhammaadeen maati badan ee ku baabacday ayuu is-ohinsiinayaa waa maahmahadii carabta ee dhehaysay taqtul marxuum watabki caleyh waana dili waana ku dul barooranaysaa asagaana dilay madaafici ku garaacay asagaana ku dul barooranaya ninkaa wasiirka warfaafinta ah wuxuu caado ka dhigtay hadalo xanaf leh diblomaasiyadda ka baxsan soomaalinimada ka baxsan wadajirka ummadda soomaaliya ka baxsan wuxuuna ila muuqdaa nin soo shaqo tegay oo shaqo tag ah maadaama muddo xileedka dowladda ay dhammaan rabto wuxuu rabaa soomaaliya koonfurta soomaaliya dab inuu geliyo kadibna soomaaliya inuu cafis weydiisto marka nin dhibaato ka shaqaynaya oo dhibaato matalaya kadibna dhibaatadaasi markuu geysto raba maadaama dowladda muddoxileedkeeda u dhammaaday usbuuc uu ka haray inuu hargeys cafis weydiisto raba laakiinse dan iyo muraad aan ka lahayn ummadda la matalaya waxa wax ay ka socon laayihiin waa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya
waxaan dhan u rafanayna waxaa weeye in doorasho xore xalaal aan la gelin. Xore waa doorasho musharixiin malxiisin uu keensado hoolka asaga uu galo loo sacabtumo wareegkooda uu kusoo baxo si ra-iisul wasaare ku-xigeenka hore uu sheegay, laakiinse doorasho xore xalaal ah ma rabo. Dhuus hadda oo ay taagan tahay cadaadis meesha caalamka ka yimid kadib dhuuse mareeb shirku waa aqbalay, waxaa ka muuqata hadda inuu yihi aqal labada aqal hase u imaadaan bisha shanteeda oo hataa uu iloobay inay maalin jimca ay tahay oo maalin shaqo aysan ahayn. taasna waa ayaan dar oo laba beri muddo xileedkiisa ay ka dhimantahay inuu yeedho. baarlamaankana wuxuu dhacayba sidiisaba 2022-kii December ayuu dhacay oo ahaa muddo xileedka 4 sano ahay dastuurka ku qoran. asna wuxuu dhacayaa 8 February 2021. wax mandhiida meeshaas yaalla ma jiro. haddii uu kusoo fashilmo wadahadalkan uu rabo inuu soo fashiliyo dhuuse mareeb, waana aaminsanahay inuu ka shaqaynayo inuu lagu soo kala tago, kadibna naf uu ka raadiyo baarlamaankaas waqtigiisa dhammaaday. waxaan u baaqaya ceeb unbuu ka qaadayaa. laba aqaloo hadda shiraysaana ma jirto. baarlamaankana muddo xileedkiisa uu dhammaaday. soomaaliya inuu dhibaato u horseedin, sharafta inuu ka raaco, karaamada inuu ka raaco, in doorashada u diyaargaroobo, doorashada uu galo. madaxweynaha 2016 wuxuu ku kamangareynaya Ethiopia, wuxuu noqday madaxweynihii ugu horreeyay muwaadin Soomaaliya qalbi dhagax u dhiibay Ethiopia. jabhadii oo lafka ku tilmaamay argagixiso TPLF u dhiiba. haddana dadka wuxuu ku shaambadaya TPLF, asagana TPLF dadka u dhiibay. hadda asagoo weeraray gado oo ciidamo maleeshiya ku daadgureynaya ayaa wasiirka amniga Jubbaland ciidamadii daraawiista meesha looga imaaday ayuu jabhad ku sheegayaa. siyaasadda cusub madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk ee Soomaaliya ah Ethiopia iyo Eritreana waa ehel, Jabuutina waa cadow, oo wax ugub ku ah siyaasadda ummadda Soomaaliyeed. shirka dhuuse mareeb maamul goboleedka waxaan u baaqayaa in la dulqaato, in la samro, in laisu tanaasulo, in ummadda Soomaaliya xaalad adag bay ku jirtaay, doorasho loo dhan yahay oo waqtigeeda leh oo rood nabadkeeda leh meesha uu ka soo baxo. hadduu madaxweynaha damco inuu fashiliyana musharixiinta iyo dowlad goboleedyada iyo shacabka Soomaaliya waxaan u baaqayaa shirtiisa in layska qabto. 7 beri waa u hartay oo dhaho waqtigaada ugu dhammaaday na dhaaf.